kulanti waxaan wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhay mar kale too weli waxaan ku gudu jirnaa barnaamijyadii aan ku iftiiminaynay habka iyo qaabka uu u socdo shirweynaha dib u eegista dastuurka federaalka soomaaliya oo 13-14-15 bishii may 2018 magaalada muqdisho hotel royal plaza lagu daafuray. Dad fara badan ayaa kasoo qayb galay, dadka kasoo qayb galay oo ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa waxaa ka mid ah cabdirashiid khaliif xaashi oo ah agaasimaha maxadka si daraasaadka siyaasadda ee loo yaqaano heritage ee magaalada muqdisho fadhigoodu yahay. Maxadku bishii februari sanadkan waxa ay soo saareen daraasad ay kaga hadlayaan isla arrinta la xidhiidha dastuurka, waxaana ciwaan uga dhigeen baarlamaanka soomaaliya soo saaro dastuur ka yimid una adeegaya shacabka. Mudane cabdirashiid, kusoo dhow barnaamijkan s b c ay ugu talagashay inay ku iftiimiso arrimaha dastuurka. Waad mahadsan tahay, waana dhowa. Marka hore aan ku daafuro isla ciwaanka mawduucinan iyo sida ula xidhiidha barnaamijkan, maxaad uga jeedeen mawduuca marka doorata? Mawduuca ciwaanka waxaan u dooranay horta arrinta dastuur samaynta Soomaaliya muddo aada u dheer bay socotay. Waxaa lasoo bilaabay ilaa carta, anigoo shirki carta, anoo journalist ah baan ka qayb galay ilaa hadda dastuurkeennu qabyo iyo kala dhantaalnaan iyo dibad wareegnimo badan oo hadda meel waddan kale laga dejinayo iyo mugdi badan iyo shacabkii oo ka fog yahay oo noqday dastuur ay ajaanibtu ugu xoogagaalsan tahay shacabka Soomaaliyeed, dastuur uu noqday eliitka ama dadka siyaasadda u dhuundaloola ay iyagu kaliya og yihiin, iskuna haystaan qol mugdiya camal iska noqday. Weerarka dastuurkan iyo dhibka uu la kulmay iyo silcadeliyiinta oo la kulmayna waxaa daliil u ah maalin dhoweed gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka oo markaas acting gudoomiye ah inuu yidhi dastuurkii dalku lahaa waa la xaday oo mid kala qeybiyey. Macnaha weerarka iyo silcadeliyiinta iyo macnaha agoonnimada iyo rajannimada dastuurka, taasaa horta daliil u ah in macnaha ninkii dalka labaad soo ku meti lahaya inuu yidhahda kan hadda ku shaqeynay dowladda nagu hoosan ku shaqeynaysay dad khaldan buu ahaa, waa la xaday. Marka dastuurkan isoo silcax kasoo daalay buu ahaa, ajaanibta ay ugu xoogaarsantahay shacabka Soomaaliyeed, shacabkii ay ka yihiin khabardaar, cidda ugu badan oo lagu dhaqahayo ama lagu maamulayo shacabka Soomaaliyeed ay tahay. Marka waxaan rabnay inaan horta hal sano baan qoreyn daraasadan sameynaynay, dad badan aqoonyahanaa nagala qayb qaatay, inaan shacabka horta ku uga soo barno siday wax u bilowmadeen, siday wax yihiin, kadibna aan caqabadaha jira sheegno, waxa la soo qabtay sheegno, waxa haboon sheegno, arrimo markaas taagtaagnaana wax ka qabanno oo aan tala ka bixinno. Markaas waxaa isugu dheganaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo maxaa la yidhaahdaa wasaaradda iyo guddiga madax banaan ee dastuurka maxamed afrax madaxu yahay, guddigaasaa rabay in la dilo oo la kala eriyo. Waxyaabaha dastuurkan ku qornay waxaa ka mid ah guddigaas oo guddi sharciya yahay, aanuna la baahnayn in la kala eriyo oo la bixiyo. waxaan isleyna waxyaabaha aan ku guuleysanay kamid guddigaas inaan difaacno oo maadaama gud madax bannaan yahay khubaro Soomaaliya xasan mahadala iyo maxamed afaxi oo ogaal noocaas ay mas-uulka yihiin inaan la kala eriyin oo u noolaado baan ku talinay. markaas arrimo tagaan waxaan ka niri guud ahaan shacabka inaan ku iyo uga soo bilowno meesha wax marayaana gaarsiisana waa rabnay. Marka waxaan ku talinay baarlamaa xildhibaanadana waxaan rabnay inaan wax fahansiino xildhibaano cusub markaas imaanayay oo maaragtay siyaasadda ku jiray jawaari uu ka helay wuxuu nagu yidhi 310 keena of Soomaali ku qoran waa u geenay aqalka sarena waa u geenay Cabdixaash Cabdullaahi. Marka xildhibaanadu inay fahmaan ay up-to-date noqdaan maadaama dad cusub ay ku jireen baan rabnay. Marka waxaan rabnay inaan fursad dambe siin, waxaan ma ogeyn iyo ma fahansani in xildhibaanadu inay helin shacabkuna ay saqiil noocaas helin. Shirkan aad kasoo qayb gashaa isleedahay buu ka duwan yahay waxyaabihii aad qorteen. Horta shirkan berigii hore saddexdan hay-adood oo hay-adan la yiraahdo hirgelinta ama hay-adda madaxa banaan iyo guddiga madaxa banaan baarlamaanka oo isku dhafan iyo wasaaraddu ma ay wada socon jirin, hadda inay wada socdaan waa guul anaga aad bay ila fiican tahay. Maamul goboleedyadu aad bay shaki uga qabeen xamar waxa lagu hayo. Hadda Jubbaland unbaa maqan sidaan qiyaas tahay, laakiin kuwii kale guddoomiyaheeda baarlamaanka iyo wasiiradii waa yimaadeen. Taasna waxaas leeyahay waa tallaabo fiican, laakiin midda ugu muhiimsan dastuur sameynta iyo gaar ahaan conventioniska dastuurka lagu sameynayo waxa weeye shacabku inuu u bato. Waxaan dastuurkan ama buug meel iska yaallo ajnabi qortay uu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa wax qof kastoo Soomaaliyeed uu leeyahay ama si inuu talo ku leeyahay. Maanta dad naafaa ba hadlay, in dhoola indhaha indhalahaynba u hadlay arag aan wax arkarin,
daruufihiisa iyo danihiisa waxa lagu daray loo baahan yahay ku hadlay oday dhaqameed ba hadlay daruufihiisa waxa loo baahan yahay inuu ku hadlo kale haween ba hadlay qurbajoog oo nin professor oo jaamacad Calgary University professor ka Xuseen Warsame Axmed Warsame ba hadlay oo ka hadlay ahmeedda ay qurbajoogto iyo asagoo weyn nin successful ah oo jaamacadan chair ka ah qaybna chair ka ah hadana baasaboorka si uu ku faano oo jaamacaddu ay daneeyay qofkii waddanka qiimo iyo khibrad kale caalami ah leh marka qof kasoo Soomaaliya ama hanqod kan cashada hanqod ama culimaha hanqod culimadu sidii arkaan diinta si soo dhexgaliye rabaan kan cashadu dambe leeyeen qorbashu dambe leeyeen dhalinyaradu dambe leeyahay qof kasto Soomaaliya oo inuu suurkan ku baraarugsan yahay oo dacalka ku dhagan yahay oo wuxuu rabaa in la galiyana loogu dara wuxuu diidan yahay inuu ka dagtoon inaan la dhexgalin laakiin hadii timku muuqata marka hadda waxay dhihiin maanta waa dahfur mar hadii imi waa dahfur waa bilow hal sano inuu socdaa dhici karto processkan aniga ma amusnay elite iyo xoosh iyo abdi qayb diid gudeed ay kala wataan wasaaradahooda iyo madaxweynaha iyo kuwa gobolada iyo raisaraha iyo golaha wasiirada inay gooni u leeyihiin aniga adiga naga xaq badan ma amusnay absolutely waa sax laakiin waxaan rabaa maadaama aad warbixinadan aad ugu dhuntulooshay waxyaabo badan aad kashay maantana shirkan aad joogto ilaa iyo hadda sidoo u socdo ma ku muuqataa in jaranjaradii dheereed laga soo degayo oo ay wax si u bilaabmayaan waxa asleey mar hadii la isku yimid oo goboladeena badankooda joogan saddexda gudi oo shaqada lahayn ay joogto shacabkeen loo yareeyo anigu hadda rajanka qaba laakiin inna ku halaysan maayo anigu dastuurka dantaan kale leeyahay iyo Soomaaliya aan arko inay dheerato aan rabo xoosh oo aan reertoorantaan isla nahay siyaasadeen saaxiib ku nahay qaraabana nahay anigu ku halaysan maayo anaa rabo inaan agtaganaado oo wixii aan dalkaan anfacayna laga daayo yiraahdo aan dhaho wixii dalkaan anfacayna aan dhaho hal leeyahay qof marka qofna qof inuu adigu Cabdirashiid ama say adigu matalayeen aniga Cabdirashiid ah akaas waye Cabdirashiid weynu gogosan doona maadaama barnaamijkan uu bilow yahay dhanka daraasadina ku noqonayo daraasada waxa ku tilmaantay waxyaabo fara badan oo sida hadda barnaamijkan lagu sheegay saddex arrimood ayaa u muhiimsan hawsha dastuurka qayb waa qayb farsamo oo hagaajinta luqadda iyo isku xirka iyo qurxinta erayada meesha ku jira qaybna waa qayb lagu tilmaamay inay tahay dastuurka wax ka maqan oo u baahan in lagu daro qaybta ugu adagna waxay tahay qaybtan qaybsiga siyaasadda qaybsiga khayraadka maqaamka Muqdisho qodobada noocaas oo dhammaantood u baahan isfahan siyaasadeed ee muslimiinta Soomaalida dhex mara maanta markaad aragto arrintaas iyo wajiga weyn lagu jiro maxaa ku soo baxay madaxaaga maxaa ku jira anigu siyaasiyiinta in loo gooni yeelo ay gooni iyo xuquuq gooni ku yeeshaan Soomaaliya inay madaxweyne yeelanayso iyo madaxweyne ku xigeen iyo inay yeelanayso maxaa yeelay ra'iisul wasaare iyo polis baarlamaanka laakiin qaybsigii awoodii maanta iyaga gacanta ku haya madaxweynaha Puntland madaxweynaha Puntland weeye xaqii Puntland afkii Puntland ku hadlayaa power badan buu leeyahay madaxweynaha Jubbaland sidoo kale comfort ka soo saleeg arrimaha qaybsiga iyo khayraadka iyaga ayaa dowlad ahaan dadku u yigmadeen oo ay ku xidhan tahay ma aha arrin ku xidhan shaqo aniga saas ma aaminsani kuma raacsan taas walaal oo raaliya nimankan madax noqdaan laakiin hadda waxay madax ka yihiin ninka Puntland jooga ama Jubbaland jooga ama Xamar jooga mandate maamuluhu yahay kuma walaal ninka madaxweynaha ka Puntland madaxweynaha Puntland ama kan Jubbaland ama madaxweynaha federaalka Cabdulla Maxamed Cabdulla Farmaajo mandate ku haysto dastuurkan gooni asaga mandate gooni ma haysto mandate shacabka Soomaaliyeed dhan baa wax taa waxa inta afti loo qaado in ay ama ansixiyaan ama diidan marka qof kasto Soomaaliya waa inuu dhuusana wax u rabaa marka dastuur lama israayo nin fadli gooni kale ma jiro qof fadli qof kale ma jiro waxa leey maxamed siyaasiyiin turiin waa ka gaaban yihiin markaas meesha ugu macdahay beelin san hal yeelo ki erin ugu dhagantay san hal yeelo tii ay fursad ku yeelay san hal yeelo aqoonyahanka iyo shacabka iyo bulshada rayidka iyo miidiyaha waxa loo baahan in si sharaf leh oo culus loo falanqeeyo oo dhawrkada hadda ay ku macaan tahay laakiin marba dhibaato inoo keenin karta su'aalkan kaga soo qabanaya hadda federalism-ka ku waalanay federalism-ka dhisnay waa sameeyay waa la sameeyay laakiin Soomaaliland maskaxda lagu ma hayo isku soo noqon doonaa isku soo noqon doonaa dastuur baa hadda dhisayna dastuur ka hadda dhisayna Soomaaliland cidna ka fikir mayso haddii aan soo qabsanayno taladoodii iyo daroonkoodii isaan soo qabsan lahayn cidna ka fikir mayso hadda dadkan wax kala qaybsan Galmudug iyo Puntland iyo South West iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho iyo Gobolka Badr laga hadlayaa Soomaaliland laga fikir Soomaaliland meesha soo gasho ma dhameystirmay maya hadii waxa ka wada waa in maskaxda lagu hayo marka dadka aan siyaasadda gacanta kula jirin oo gacanta shabaab kula dagaalamayeen iyo Daacish gacanta aan wareer kale ku jirin gacanta dhaqaale ku aruurinayeen oo degan oo miyir kale baa loo baahan yahay dhamaarta naga daaya warta hadda nooma fiicna warta aan ino habboon tahay arrinta marka qof qof lagu halayn ma jiro in darafka la wada haysto
madaxda ha keenaan fikradahooda keenaan aqoonyahanka dadka jaamacadaha jooga ha kala furfuraan oo ha fiiriyaan fikrada ka fiican miiska la saaro waa in la aqli waa in la isku aqal sheegto fikrada la isku aqal sheegto laakiin cabdi shiikh su'aal baa halka ku jirta inta in la qabsada dadka shacab Soomaalida sabab barawsi shacabka Soomaaliyeed hadba in bulshada rayidka shaqadeed waxa weeye shacabka inay macnaha baraarujiyaan hadda shacabka fursad bay helayno aniga adigayo cad weyn haystid oo hadlaysid aniga aan dhisuu daraasad ka sameeyay macad ahaan baa u soo bandhigayna qaar baa ku baraaruhaya qaar baa dhici karta inay jaamacado loo yareeyo jaamacado wax ka dhigaan qaar baa dhici karta inay qurbaha joogaan oo khubaro ku yihiin wadamo kale si wax yeelan og yihiin oo laba sameeyaan iyagoo UN u shaqeeya East Timor in la sameeyaan marka Soomaalidu waa ballaaran yihiin ee dantoodana qof danahooda waa yaqaanaa dalkan dunsan bay ku noolayeen 7 sano marka dastuurka aan yeelanayno ee mana adka hadda waxaad ka hadlaysaa resources loo shar gareeyo resources in la shar gareeyo aniga hadda waxaan ku qornay report ku qornay 24 baawar hal la siiyo dawladda dhexe 24 baawar dawladda hal la siiyo 7 xabban ah loo reebo maamul goboleedyada haddii ku qani waayeen suuqade ma wala fiirinaya hadduu aad u fiirwaan darisnay waxaan darisnay waxa actually waxa soo jeediyay gudigan madaxa banaan ee dastuurka gudiga baarlamaanka 9aad iyo gudiga baa soo jeediyay dawladda hoosana waa ku jiraan waa ku jiraan ana marku waxaan leenahay maamul goboleed intay qaadi karaan ha loo dhiibo federaalku intuu qaadi karaan ha loo dhiibo qaar badan waxa jira ay wadaagi karaan ma garatay marka waxaan qabaa arintan waa laga doodayaa anigu hadda waxay waxa hal gooni ma aha laakiin waxa miiska wax ka soo in miiska saaro waa aad baan waxaan kaaga mahadcelinayaa niyad wanaaga iyo habka aad dadka Soomaalida rabto inaad farriinta caafimaad qabka u gaarsiiso laakiin waxaan rabaa inaan dhinac kale oo xaqiiq ah inaan ka tagno tusaale ahaan dhibaatada siyaasadeed ee ka dhalatay gacanka waxyaabaha ka dhashay waa dareemi kartaa dad fara badan oo laga yaabo in ay taladaas oo kala qabaan waxa mararka qaarkood meeshii ka xoog weynaanaya shaqsiyaad maaha maamulaad dhisan baarlamaana leh wasaarada leh taladii siyaasadeed ee deegaanada gacanta ku haysa miisaan weyn oo ka weyn ka aragtida ama aniga ama adigu aad diibi ay leeyihiin waa sax dadku inay liglig haystaan laakiin haddana waxaa jira meelo lagama maarmaan in ay talooyin ku yeeshaan barnaamijka kuwaas ma waxaad leedahay waa la jeedi karaa maya ayaguna niwel biciisaan suceel keenaya anigu hadda awoodda aan leeyahay waa inaan hadlo iyo qaarkood saxiib ay leeyihiin shirar way isugu imaan hadda bay fadhiyaan shirar kuwa hadda halkan shir ay nagu qabteen anu shirka ajendaha ma soo qorin ya anaga shirka waa ka soo qayb galay kaliya awood aan hayso aasan waad waxa weeye dalka aan rabo Soomaaliyeed aan rabo inaan sharxo ninki kale oo madaxa oo shirka dastuur ha noqdo maamul goboleed madaxa ka ahaado ama qaranka madaxa ka ahaado ayaguna fikradooda keenayaan meesha waa in la isku aragti sheegto nin walba wuxuu hayaa miiska keeno dalkan waa la wada leeyahay carruurteena ugu tageyna carruurtooda ugu tagayaan waxaa dhici kartaa 190 aan la soo wadiidaneyn laakiin bulshada rayidka anigu hadda ka tirsanay siyaasadan anigu ahaan jiray wasiir aan soo noqday ya dadka waxaan ka soo maamulay madaxweynaha ka soo shaqeeyay xafiiska ka soo shaqeeyay waxaan aaminsanahay qofku maalin meesha fadhiyo ba mas'uuliyad saaranta aniga maanta cilmi baar aan ahay qof walba ma aha sida aad way aragnimada xogaa ma aniga urada laftigoodi qayb fara badan baan macnihii maanta wadankii wuu burburay ma aha wadan wada salaxan bulshadiina macnihii way kala hormartay siyaabo badan qayb baaba wali ku jirta maskaxdoodii dagaal ku jira marka culayska siyaasadeyntu waa mid meesha yaalla waa ii muuqata inaan la dafiri karin laakiin waxaan kugu raacsanahay inay dhici karto in dadweynuhu ay baragshirkooda la yimaadaan dhinac kalaan rabaa inaan ka egno arrinta muqdisho maqaamkeeda waad ka hadashay iyadana maxaad nagala qabsan kartaa horta muqdisho waa magaalo madaxdeeda dalka soomaaliyeedba maanta oo dhanna muqdisho in su-aal la geliyo oo la yiraahdo magaalo madax miyay tahay iyo maahan magaaladan lama qabato anagana lama qabato ma garatay dalkan magaalo madaxiisa ahayd maalintii aan xorriyadda qaadanay ilaa haddana waa tahay marka sidii laakiin ay iyaduna dad baa ku nool milyan iyo xogaa ah ayuu waxa dhexsan 2 million dhahaan qaarkood inay dhahaan 3 million baa nahay intaan rabno aan ahaano anagu hadda muqdisho aan deganahay muqda laakiin dadka muqdisho degan horta waxay u baahan yihiin matalaad ya dowladda soomaaliyeed waxay u baahan tahay meel qaranka Soomaaliyeed wuxuu baahan yahay caasimad buu baahan yahay hadda caasimadda way tahay laakiin dastuurkan waxay ku qoran tahay baarlamaanku inuu faahfaahiyo maqaamkeeda for example aqalka sare oo kale waxay jeclaan lahaayeen in dad ugu jirto waxaana dastuur ku qoran 18 gobol gobol kasta 3 qof ha loogu duro aqalka sare ya
magaalada lama waafaqin magaalada marka magaaladan waa in de la faafayo dadka degan magaaladan degan matalaad si u heelayaan la tir badan weeyo oo maamul goboleedyo bay ka dadban yihiin waxa dhigta maamul goboleed ee magaalada Muqdisho in maamul goboleed ama u dad dhowdahay ama ka dadban tahay ama u dhowdahay marka waa in matalaad helaan dadka Soomaaliyeed ee magaalada madax u doorteena waa in ay macna xaqooda ku leeyihiin ka helaan oo magaalada magaalada Soomaaliyeed isla leedahay waxaad ku talin lahayd inay system maamul goboleed oo kala noqdaan anigu hadda maamul goboleed waxa ku qoran dastuurka laba gobol iyo wixii ka badan in laga dhigo gobol kale marka hadda ayada gobol kale ma haysto laakiin Washington DC oo kale ee haba loo gooni loo maamula ee district of Columbia la dhahay kasoo qaad ee marka waxa dhici karta in dhawaaq aqalka sare dadha loogu daro aqalka hoose dadha loogu daro ee adigu in farsamo loo helo waa marka waxa baahan tahay in la fiiriyo dadka deegaanka jooga dareenkooda la tixgeliyo ee dadka kale Soomaaliyeed aan Muqdisho joogin dareenkooda la tixgeliyo iyo rabitaankooda meel dhexe oo dadkan isku wada kartaan isla gaaro way marka jawiyada oo dhan isku darta Cabdirashiid oo aqbada inta laga yaqo muqla ee waad arkaysaa gudeeda laftigoodii haddeer un bay macnaheedu isla jaan qaadeen kala qabsadeen way inooga warrameen si macnaheedu ku dhacalabay u sheegeen isoo kala qabsadeen runtiyada laftigeedu bisay lahayd marka maxaa ku muuqda caqabadaha hadda ku muuqda markaad eegto waxaad xogogaal ka tahay sida ay cusub caqabaduhu horta waa badan yihiin ee oo waqti horta waqti badan baa dhumay dawladdi hore maana xasan shaqo waxaan ka ahaa inay gasho dawladda hadda halftigeed dhaqaalaha annagu waxaan leeyahay Soomaalida dhaqaalaha bixiso dawladdu ay raasar waxay noo sheegay inuu 3 milyan dawladdu ay ku biirineyso maxay dadka Soomaaliyeed hadda waa wali macnaha shakigi iyo kalsoonida radi iyo waxal iska jirjiraan guud ahaan dastuur buu wuxuu dastuur ku noqdaa dadka intiisa badan markay aaminsan yihiin inay rabaan oo aaminaad waxa waraaqo hadii waraaqo noqonaa laakiin waxaan shan maheen sayn ugu qorantahay dadka in la baro waay hadda waxaan kaalinteen hadda shacabka arintan fahansiinayna dawladdu inay fahansiiso way goboladu inay fahansiiyaan way shacabku in laftigooda ay noqdaan dad deenool wax raba ay soo noqon martid ka dalkooda marti iyo daawada sharaf in iska noqon maalo baahan yahay marka waqti go'yar ee dhaqaale xumo jirta hadii maal goboladeed ee dawladda federaalka isku dhacaan hadii shaqadu sidan u sii socoto waqti fiican baa jira waqti fiican samaha in sida himilada dawladda ay tahay in 2020 ka doorasho la galo laakiin hadii 2020 ka at least dastuur Soomaaliland kaliya sugaya la helo waa gol weeye laakiin hadii ka soo qaadno maal goboladeed iyo dawladdu is fahmi waayaan waxa dhacsan inuu ku soo bitaaco oo sidii haddii macnaha spill over waxaana loogu wada galin bay qadminta Jubaland waxay u maqan tahay waxay waxbay ku caanaysaa Soomaa laakiin wasiirka wareystay wuxuu yiri anaga maaha waa arrin kala siyaasad oo nagu weyn hadaasan ka waxa ka wada hadii wasiirka ama dawladda dhexe iyo dawladda goboleed is fahmi waayaan shaqooyin badan ba istaaga oo socon jiray waxa dhigta inuu noqdo maxaa la oran jiray inuu macnaha inuu eedo oo asaga hadda ayagoo macnaha suuq goona hal isku diidaneen inay ku soo galgalato waxa dhici karta arrin amni darada jirta inay barayoorta dawladda ka liixiso oo maartay waxyaabo kale lagu mashquul abaaraha iyo fatahaadahan iyo wax ka soo dhaca culays yimaada dhaqaalihii way ixsanayaan ee attention kii madaxda ay ixsanayaan ee hadii banaanka la isaga dhacdo macnaha way ku soo galgalan karta marka caqabaduhu ma yara laakiin hadda waxa mudada saddexda gudii oo liis shaqada lahaa iyo maamul goboleedyada badankooda hadii isla wajoogaan waa guul weyn weeye laakiin bulshada rayidkaana inay soo jeedo weeyo oo kuwan saxayso oo doosinaysan dastuurka markaan qornay waxaan ku yiri gudoomiye Jawaar wuxuu yiri intuu ka helay waxaan ku qoray dastuurka uu leeyahay ii ka waxaan ku qoray gudoomiye Jawaar dastuurku waa faahfaahsan yahay footnote kuwaasay ku qoranta laakiin xildhibaanada badankood ma faahfaahsana iyo asagu ku haleen qof kasta waa inuu horta aqbalaa inuu isagu mas'uuliyad saaran tahay kitaabka gacanta la saaray waxaa la yiri waxaan ka shaqeynayaa wax danta dalka iyo dadka ku jirta iyo diintu marka waa dastuurka in qof kasta ka fakaro aqligiisa ku daro ee la turxaan bixiyo ee la qurxiyo ee kadib waxa fiican oo soo baxaya raal lagu wadiyay maadaama caqabadihii ay noqdeen fursadaha aad leedahay way suurtagal yihiin fursadaha Soomaali guud ahaan ee dameesha u hooseysay oo intee karno baan tagnay saan qaran u dhisanana aasaas qaranka waxa uu ahaa dastuurka xuduudena isaga sheegaya calankana isaga sheegaya waxaan muwaadinimadana ku heleen ama ku waayeen isaga sheegaya diinta islaamkana isku dhaqeen isaga sheegaya ganacsada iyo waxbarashada ardayda hadii wax la barayo iyo hadii waalidku wax baranayaan iyo hadii dawladdu wax barayso dastuurka sheegaya wax kasta oo aan qarankan ku joogi karno
ama ha noqoto koox ganacsata ama dhalinyaro ama arday ama haweena wax kaas dastuurka ku qoran tahay marka dugmatiga lagugu dhaqi lahaa ya haddaad khabar ma fiirsan ka tahay cirkroobku bay noqonaysaa marka runtii arrintan arrin laga seexan karo ama qof lagu hadleyn karo ama laisma ogeysiin karo maahan qof kasta inuu haysto akhriya weeye oo iska saxo wuxuu rabaa inuu lagu daro yiraahdo gunaanadka inta badan talooyinka aad bixiseen buugiinan aad ku bixiseen waa talooyin inta badan dadkan ku shaqada howlahan madaxda ah waxa ku yar talooyinka dadka caadiga ah aad u jeedinaysaan bulshada rayidka oo kale halka qodoba ugu dambeeya laga yaabaa inaad ku soo hadal qaado ra'yi caamkii kale maxaad isleedahay fursad waad la wadaagi kari lahayd ummadda soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed horta markaan wareysanay saan daraasad kala jirta oo tan ka dambeysay oo aan shan magaalo tagnay puntland waa tagnay jubbaland waa tagnay south west waa tagnay hirshabeelle waa tagnay banaadir waa tagnay 1420 la qof oo soomaali ah idinka laftigiin waxa tagtaan magaalooyinka waaweyn maxaa inta badan dadkeen baadiye u badan yihiin ma isku daydan marna inaad dadka baadiyaha gaadhaan oo wax laga yaaba inaad soo fahmi wax ka duwan waxa magaalooyinka ku waa sax waana ku xusnay reportiga waxaan ku niri yaan loo qaadan inaan soomaali oo dhan soo wareysanay taas aad kaantay inaan magaalooyinka aan xuso dhaqaalad duruufo dhaqaalad noo noogeysay kuwa gaaritaan baa noogeyay kuwa waqti baa noogeyay kuwa abni baa noogeyay daraasad kasoo aan sameynana waxaan ku xusnaa gaabiska ku dhex jira sayse qofku ayse si kale ugu baahayn marka dadka soomaaliyeed anaga waxaan aaminsannahay dastuurkan waa kii lagu dhaqi lahaa baasaboor hadii soomaaliya loo ogol hadda waxaa dood taagan waxaa ka mid a qodobka ugu muhiimsan waxaa ka mid a aan ka hadlina hadda aan xusin waxaa ka mid a muwaadinnimada yaa soomaaliya wax kasta oo na saameynaya ku qoran marka dadku inay usoo diyaar garoobaan inay fahmaan soomaalidu wax kasta oo ay danayaan juhdi bay geliyaan oo u dhabar adeegaan waa la noolaadaan waa ka jibi gaaraan dastuurkan ma badna waatan dhowr qodob weeye qof kasta oo raba dalkan inuu soomaaliya soomaaliyeed u rabo waa in inta lagu qoran hadaada soomaaliyeed sheegan lagugu qori maayo kuwa kale waxay qorayan waxay iyagu la qorx badnaa markii aan wada doodnana meel waxaan isugu imaanayna marka waa daruuri in dadka soomaaliyeed ay baraarugsanaadaan baraarugaasna waxaa qayb ka qaadan kara bulshada rayidka oo aniga adigu aan ka mid nahay anaa dhinacaan kasoo jeedaa cilmi baaris iyo daraasad iyo waxaas adna dhinacaan kasoo jeedaa oo maxaa la dhahaa media kasoo jeedaa marka anagu inaan doodi furno siyaasiyiinta lafsigooda miiska la keeno lala doodo macnaha xilka unbu hayaa maahane anu markaan wasiirka ahaana inaan saan rabo dadka u jiheeyo markaan shacabka noqdana aan noqdo maxaa la dhahaa nin gurigiisa kusoo xeerno aan tala la weydiinayn caqli maahan waxaan ammaano weeye 4 sano 3 sano 2 sano la joogaa dadku waa wada saman yihiin share holder baa laisleeyay 12 million baan nahay 12 million oo share baa laisleeyay qof kastana codkiisa iyo taladiisa qof kale la mid tah waa very important qodobkaas kanaana marka qofka saxiisa lagu qorayaa madaxweynaha awooddiisa lagu qorayaa muwaadinkana awooddiisa iyo waajibaadkiisa waa lagu qorayaa marka ama soomaali baraarugsan baa noqonaynaa ama maydka iyo martida la maamulaya waana la maamulaa berigu horen ajaanib baa wareysan jirtay waya aan dib ugu yar noqona arrinta jinsiyadda maxaa ka tiraahdeen idinku arrinta jinsiyadda markii aad xuquuq runtiina samaysay maxaa idin soo baxay jinsiyaddu waxaan ka hadalay inay qodob maxaa la yidhahdaa muhiim ay tahay aadna xasaasi ah annagu marka fikradeeda shaqsiga aan ku sheegaya aniga shaqsiyan waxaan aaminsanahay sidii 60-kii noogu qornay dastuurka ya qof kastoo soomaaliya adduunka meeshu rabaa ka joogo aabihiisa hooyadiisana soomaali yahay inuu soomaalinimadiisa loo ogol yahay qofkii waddan kale ku nool ya waxaa la dhihi karaa habka uu macnaha wixiisaas ku sugan karo dad baada kenya ku nool oo soomaaliya oo kenya ku dhashay oo kaab ku noola ama etoobiya ku dhashay oo iska aqbalay oo xilal ka qaatay oo aan soomaaliya weligoodba aqoon aan soomaaliyana fahamsanayn inaan annaguna ayaguna inayna duugsadaan oo ay oga meeshaan soomaalina waa layahay mandaqadan geeska afrikana isla wada degannahay dadkaas kenya jooga inay kenyaata ay la nool yihiin og yihiin dad leh oo walaalo leh oo haddii xaal ku xumaadaan dalkoodii iyo dadkooda jiraan inay ogaadaan annaguna inaana meesha ku nool yihin hadda aana ku farafarayn ilaa annagaaba hadda gubanayna wareersano iyagoo waa naga fiican yihiin laakiin haddii qof muwaadina oo labadiis ab soomaali yihiin ama kenya ha jooga ama etoobiya ha jooga anaga ciyaalkii kanaday ku dhashaan ya qaarkood ba hadda la guursan kara ama wax guursan kara haddii caruur ku dhalaan waxaa la leeyahy kanidan baa timiyaa la leeyahay maa la dhahayo inay dalkaani xuduntooda ku duugan tahay kasoo jeedaan marka waxa laga doodo lakiin inkii fikrad kale hayaan ha keeno aragtida anugu waxaan yidhi arrintan waa arrin xasaasiya qodobada ugu waaweyn weeye muwaadinnimada midda micnaha go-aan laga gaaraa ku qoran marka waxaan ka mala dooda in la furo gaan laga gaaro aniga wa xal gooniya ma hayno tayada shaqsiga ayaan ku sheegay as institution inay muhiim tahay baan xusnay
لكن إن لقى قدو ميس كله صار نكى أمسن قفكي معناها لبا فع كل شيء مريكا أما أستراليا كل شيء أما أدنى كل شيء رجعت خلصوا حكي أنا فكرت ساكن براين ساكنه تذكر ودمك على كل شيء سيد كان يتوبيو كله وهن سومالي بعد كل حين وحكى صحو برتيك كل علي أنا ما همين نيروي ولا شو كان يسافر وهاسعود عايز وشو كتير سوق سومالي وشو كتير مصر وشو كتير العراق وشو كتير أبيس بعد كان كل شيء ولي حمري سومالي هرجس معرق بير ما قرأت من كاسو كل هذا معناها أصلا سومالي هذا حركة من سوسو كيدين لكن وأنا حدود تسلقين صدق مليون بعد هاي سومالي من دقة جيس قفل كنور وأنا أشرنا حبا أنت أنا أنت مريد كنور أنا مريد أنا كم عمرنا كوين الدافع نور دات سنة سحب أسكت دكسنا هذه نوع إيمان هيا أنا سويد ويسن كرنا هذه نقد شو هيا أنا إنه دكسنا على نمط نوع بركة أرنت سياسيين كلي أرنا هو هالين كرمها وقد ما أنتي دقة سومالي ده أمس أنت تقولك إن مركز تا السياسيين تكو حد قدمته تصالحن أنت حد قدمه حد درب أنت وشغلني ملقاري هذا عي وتيردو أدمي هو بدل دقة أمين ده هذا النقص كله إن هذه المهم ترى لحد لازم والله دقيقة هذا لما أوركره أكشوا الدراسة ده سكالو عن سامي النت هذا عضو حسي زمان تي كلو أقدم بي سي بدكوا حد هين سياسيين تقول لهم كده سورك كلام معهم عادي هو هين سياسيين تا وحد نسوق في عيني هاي خلاف قالوا حلي كرا أحنا بدنا قالوا حلي كرا بدكوا كل ده تشين كرا لكن سياسيين تسيريس كمان أما كمان لما هن أيها قالوا بهاي هذا أيها قالوا بهاي هذا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون كتابك عن صاريان بحكي كل يوم حنقول لعرين لما قال إلهي إن عند سوكان تحقلني إنه وحق قرن أنا أشيء إنه المسلمين على شروطهم بارير وأنا وحق كل أرتين أقبلان مرك خفق شعب كم ما هني وحلاش شيء وسياسة قالوا بعدين وحلاش شيء سياسيين تو إرك كم يصدق ضدك الصومالي ده بكيمة ما نم والبوا الله فلسطين وهل إذا يا أبونا أحسن هو ميري نوتي هبلي هبل بالك عد ما تعرفنا مش ضدك الصومالي ده أنت حتى برلمان صنع قطين كم كروا ولا فين لو كم كروا ولا نسير نقطوا ولا فين ضد عصب لمكيني مشكلة ده سهل حلينا. مشكلة ده قفة سياسية وك دارت المريض ثلاثة عندك هاي الأحوال اللي جبها هي. سياسية مسوى بالشدي. ما يقصص هذا. قفة سياسية أو ملحدة هجاميها أما بحرمها تشوف حلوان هذا أما دقمة قدومي دقمة كا هذا أما حيل كسر رياية. قفة حيل هاي ومسؤول أو حلو جبها هي مسؤول دو قاضي إنه كسر إلى وفليو إلى هيك عبسطه. أنت أنا كلام حلو جبها هي. إن عن ورديك عن ودنيها ورديك عن. كوريا نو وردي سنة بزنس نو وردي سنة ده الكيان أنا الدنيا ده هرم مرتير هيك البيت مشكلة دي ما هو سياسي كلي مشكلة دي بالشدة سواء بالشدة إلى شنين وحي أي يضرب وحيد الشخص اللي أنا أمانة كورة كتير بوه هاي استا دراسة رنتا دراسة بينه الاسلامي وحال كورة عاي وده ماذا شعب كيس يبشر هيك كأي سبيس ليه هنا يقود دوام وما لحد لقوا حسابته النبي محمد عليه السلام يا أبو بكر بروح على لونجري خبيث كان يري حقيقي كانت لونجري بس ويرك سبيش يري وش شغل مثلا كان كاجي كي سكدر شغل يا مركة واحدة والواردين هي مركة خديه والون السحان هي خديه سعلا أخر دوام هاد ما لدي أتد أنا إندونيسيا ميه مثل ماليزيا ودن كي ملايين تلقى سوق فاي هندان ليس واردين يا من صاحب كي مشاكل إيش شري ما بيدا جالس هذا أنا دوليس هذا أنا مغلام بقاه بون وحيري معلم مريكان وي او جماعه بان دغان هيبير و هو نغي يربير مسلمينتينو waxaad khalwo u taqaanaan buu yiri nin iyo naag aan isqabin markii qol isla galaa nin iyo naag isqabin markii qol isla galaan waxa aaminsan inay khalwo tahay oo sheedaan imaanay ceeb dhacayso isku ceebi karo anuu hadaan reegalbeed nahay buu yiri waxaan khalwo u taqaanaa qof madaxa iyo lacag kaasha in isku banayo أنا ما كان دكان لخل واردي وشروعي إن دكسنا ويمحل واردي ويا أنا جا واردينه لخربا ده كان واردي سنو. أدي أبو مصر. أدي أبو مصر. أدي أبو مصر. جد هم صاحب يالدا وريال فنتاس أيام خصوصا وقبلنا ورئيسي عن لير لي. عبد الرشيد خليفة حاشي أو مدح كا حياة دراسات كا سياسة دا هيريتاج أو فريق دي هاي مقالة من شو أنت أي نمر كا تو إسبوعي من البرامج ده من بعد زي كا وحنا دمانتي اللي نحيي نبتكلم.